isuduwaha wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Baran Marwo Shacni Faarax Cali ayaa ugu horeynba ka hadashay qaabkii diiwaangelintu uga qabsuntay deegaanada degmada Baran ee gobolkaasi, iyadoona sheegtay inay si nabadgelyo ay ku soo dhammaatay diiwaangelintaasi. Diiwaangelinta 2022-ka taasoo aan ku dul istaagayo laba arrimood oo aan la wadaagayo bulshada gobolka Sanaag ama degmooyinka ay xukunto magaalada Baran. Waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga dhacday doorashadu si wanaagsan oo nabad ah, ilaa maxaan ku iraadayay degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer baadiye. Waxay uga dhacday si aan laga sheekayn karin, taasoo bisna ay u noqotay dalka iyo oo kala ballaaran oo laba dalka iyo waqtigii loogu talagalay aan isla ekayn, oo Baran ay ku fadhido dal aad u ballaaran oo aan 4 casho ku filnayn. Markii gaarigu ceergaabo ka baxo, 2 casho wuxuu u sii socdaa degmo Baran intay xukunto. Marka waxay u heleen fursad dadku 2 maalmood gaariga u sii socday, fursad waxay u heleen 2 maalmood oo kaliya dadkii oo banaanka tuban oo raba inay isdiiwaan geliyaan. Waxaa ka joogsaday waqtigii maxaan ku iraadaye kibishankuna ma uu siin tixgelin dheeraad ah oo maxaan ku iraadayay ah loogu daro lama siin, laakiinse waxay u socotay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxay ku dhacday si nabadgelyo ah, waxay ku dhacday si lama filaan oo aan laga filanayn degmada sidaa inay isu diiwaangeliso. Halkaa waxaan ka leeyahay maasha allah, wixii soo baxa iyo wixii tiro la helana waxaa haddii ay yaraato waxaa koosgareeyay waddanka iyo waqtiga oo aan isla ekayn oo waddanku ballaaran yahay. Geesta kalena Marwo Shacni waxa ay ka hadashay sanaadiqdii laga kansalay degmada Laasqoray, waxaana ay sheegtay in degmadaasi dib u eegis lagu sameeyo. Waxaan wacyigelin bilaabay bishii 12-aad, baan waxaan ka bilaabay degma Laasqoray. Waxaa isu soo baxay dad aan ku qiyaasay 16,000 oo cod u diyaar garoobay. Nasiib darro waxay noqotay inay dawladdu ka kansasho maxaan ku iraahdaa sanaadiqdii loogu talagalay, anigoo la wadaagaya moralkooda iyo moral jabkooda, iyo halkaasoo waqti aan la sheegi karin kaga beel daroobay. Waayo bacda 5 sano baa codku soo, waa diiwaangelintu soo noqoneysaa. Halkaa waxaan leeyahay maxaan ku iraahdaa waan la wadaagayaa. Maxaan marka anigoo murugada la wadaagaya ugu baaqayaa kibishanka doorashooyinka iyo madaxweynaha, wixii dhacay maxay u dhaceen lama yiraahdo, laakiinse maxaa lagaga daba tagaabaa la yiraahdaa. Waxaan halkaa leeyahay dib u eegis iyo dib u qiimeyn ha loo sameeyo degma Laasqoray. Waayo waxay ku rajo weynaan 4 xildhibaan ama 3 xildhibaan oo wakiilada iyo 3 xildhibaan iyo 10 golaha deegaanka inay la soo baxaan bay dadkaas ku rajo weynaayeen. Maanta waxay islahayaan Soomaaliland waxaad noqonaysaan 45% baad noqonaysaan bay ku xisaabtamayeen, laakiinse ma noqon. Maanta waxay marti uga yihiin codkoodii ay waqtiga aan loo siin ee laga kansalay, waxay marti uga yihiin in loo qiimeeyo. Maxaan ku iraahdaa waa in sidii aad ku tala gasheena oo aad isu diyaariseena waa ku mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar, Saab TV.